tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhab ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed muddo laba maalin ayuu socday waxana lagu baranayay kaalinta haweenka amniga iyo nabadda dalka tababarkan way ka faa'iideysanayeen haweenka Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Higher Women oo inta badan u dhaqdhaqaaqda kor u qaadista aqoonta haweenka Soomaaliyeed waxana ka soo qayb galay xubno ka kala socday wasaaradda haweenka maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale ururada haweenka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeen waxaa goobta ka hadlay xubno ka kala socday wasaaradda haweenka iyo sidoo kale maamulka degmada Baydhabo waxana in badan ay aamaneen tababarkan oo faa'iidooyin fara badan u leh haweenka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya way muhiimadiisa iyo qiimishay lahaa in oo in badan gabdho iyo haweenka in badan la deersii amniga iyo nabadda waana kaalin aad u weyn ku leeyin marka dadabcan dhiirigeliyaan dadabcan hay'adda Higher Women oo yeena qaban qaabadii tababarkan ee faylaha ay tii oo nambar badan la deere mise tababarka joogti la ku helo waayo yacni way faylaha ay tii dabcan yoona dareensiin u maleeyay in nambar inta lagu badan nambar badan la deere seen wali inta ku faa'iidaan way rajay in oo yacni seen akaane yacni dareens la deersii iyo qof walba joog ku leeba dhibaatooyinkii uu lid ama xaladahay ya uu saameyn badan am ya sameya dewa haolad iyo dibaatooyin marka la dhaha xilad dagaalad ka olad so badan waxa la yaa unugul badan haweenki caruurta so human peace and security waxa ka imaade qodobo la ama la dhahay qaraarad uu UNCR 1325 so insha Allah waqti badan qaadani shir baan furaya insha Allah iyo waxaan rajaynayaa in wax badan ka faa'iideystaan qaar ka mid ah xubno ka kala socday ururada haweenka ee ka faa'iideysanayay tababarka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay waxaana ay sheegeen muhiimada tababarkan uu leeyahay iyagoona codsaday in la joogteeyo walaba muhiim u tahay nabadeynta iyo amniga qayb ka noqon haweenka environmental mise deegaanka oo amniga hayna may ka noolad kor aan badana deegaanka wala geega oo aqabad mise challenge-ga horkoo haweenka iyo ciyaalku marka uu badantii nabadeynta ka shaqeeyaan muhiimad gaar ah siyaasiyan deegaanka oo nabad ahayn mise deegaanka amniga hayna walbarashada nafsiga gaaba galaas ayaa nafsiga korsiimada gaaba galaas muhiimad iyo kulayn haweenka waa inay ku qayb qaadadaan xasilinta iyo nabadda deegaanka iyo deganyin mise ku turjumaayaan state iyo markaasay iyo ruugan guud ahaan macnaha haweenka wali waa laf dhabarta bulshadu xaalad kastan way waahan muhiimada aan qaatay inay ku qayb qaadadaan nabadda waa ku darantaba tababarkan oo muddo laba maalin ka socday magaalada Baydhab ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee maanta la soo gabagabeeyay waxaa qorshe u yahay in sidoo kale lagu qabto dhammaan maamul goboleedada dalka Siraaj Sheesa warbaahinta qaranka Baydhab.